labadan warqadood ee la shaaciyey ee qeexaya is-casiriddii uu iska casiray xilkii xildhibaanimo siyaasi maxamed cumar carte xilkii uu ka hayay golaha shacabka federaalka soomaaliya iyo jawaabta ay soo bixisay shirgudoonka golahaasi ayaa waxa ay labaduba xambaarsan yihiin sababta uu ku salaysan yahay is-casiriddii uu iska casiray xilka maxamed cumar carte 12-kii bishan Oktoobar ayay ku qeexan tahay taariikhdu inuu u qoray warqad baarlamaanka Soomaaliya shirgudoonkiisa siyaasi maxamed cumar carte kaasi uu ku dalbaday inuu iska casilay xilkaasi hase ahaatee uu ku saleeyey islamarkaasina ku qeexay in aanay ahayn arrin siyaasadeed balse ay tahay arrin qoys amaba isaga arrin shaqsi sida uu ugu dhigay warqadda sidoo kalena jawaabta ka soo baxday 23-kii bisha Oktoobar shirgudoonka golaha federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka waxaa sidoo kalena is-casilidda lagaga aqbalay iyadoo lagu qeexay in arrintu ay tahay arrin shaqsi siyaasi maxamed cumar carte warqadda uu u qoray golaha shacabka Soomaaliya ee shirgudoonkiisa waxaa 12-kii Oktoobar uu ku qeexay in uu doonayo inuu soo eego aabihii oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa taasi oo is-casilid la-aantiis awgeed aanay u suurtagelinin in uu arko aabihii oo ku jira cusbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa sida labada warqadood qeexayaan ma cadda aragtida siyaasadeed maxamed cumar carte waana arrin ku qariiba Somaliland in siyaasi uu ka yimid dhinaca Muqdisho oo aragti iyo xilba ka soo qabtay dhinaca Muqdisho kullida Somaliland in uu aamusnaan ku joogo magaalada Hargeysa waana markii ugu horreysay ee siyaasi darajadiisa oo kale aanu ilaa iyo hadda muddo toddobaad ku dhow in aanu ka jawaabin dareennada iyo aragtiyaha laga dhiibanayo soo noqoshadiisa dhinaca Somaliland labadan warqadood ilaa iyo hadda kama jawaabin su-aashii bulshada dhex taalla ee odhanaysa maxamed cumar carte muxuu haatan aaminsan yahay goormuuse hadli doona waxaynu eegnaaba in labadan warqadood aanay weli jawaab u ahayn aragtidii hore laga qabay isagoo welina ku sugan magaalada Hargeysa.